بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هالكني واجنا الكان يوتيوب كاين كلنا هي ناشونال تي في هديت هري نور جوجن نقص وبير سيدوك على ساعتي هري نور جوجتي أنا وأنا ما هاد علينا ياي أنت سنو عاطي تلسك بوليسك أو وركة صارة ويرك حلمة أو ما أنت يكو قادين كوحه بيسن سيدس لوجو فضدية على الشباب إن يويران ما أنت حيرة حلمة فوقسي رأيان إذا لو وذاقي دوناي ديارين تحي اللبانة تاقير سنفرماجو أولاق باللابي في اللسوماليا ودبكاسي أوفافاسنا يا داون دونتان عسكر كاترسن عيدة مدى إثيوبيا أو قرح لغلا اكتدق مدى الدينصور أو كاترسن قبل كباي يكون فورتا سوماليا وافاهين تقرحاني يا داون دونتان ضبضا يقضبض ينغسو قردو انتان كوكو دجرنا برامج ورايد كيغا يعني دي سو قد بينا ياي وقو هرين سو حنكا عود سنة ياي ناد مغو سو بيرتد و جنال كسب سكراب نو سار موقال كنال لي غري و شير غري سو وقار صاحبا فربادني انتا سين و عود سيا مركان نواحد كو سو دباتان كنا سو سيقدان ورال كياد هر دعا عاد كو داواتين و انتا سي كفا فاسن انو كو بلاوني تلسك ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faafayeen hor dhac ah ka bixiyay weerar culus oo maanta lagu qaaday xirada xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka oo geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac faafayeenka booliska oo u hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in weerarkan ay qaadeen laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayna galeen xiro u dhow garoonka Abdul Fattah Aden Hassan afayeenka booliska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidanka amaanka ay ka hortageen weerarkaasi oo ka yimid dhinaca xirada Marina Gate. Sidoo kale waxa weyntaasi ku daray in haatan uu wali socdo baaritaan iyo howlgal isla markaana uu faahfaahinta dib ula wadaagi doono warbaahinta. Xaaladda ayaa wali aad u kacsan, waxaana rasaas laga maqlayaa gudaha xirada xalane oo ay degan yihiin ciidamada Amison, sidoo kalena ay ku yaalaan safaarada waaweyn. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani waxa ayna dhankooda shaaciyeen in haatan ay toogasho ka socoto gudaha xerada xalane sida ay baahiyeen Andalus. Weerarkan ayaa dhaliyay hadal weyn iyo shaki xoog leh oo ku aadan sida loo soo abaabulay maadaama lagu beegsaday xero si weyn amnigeeda lagu ilaaliyo. Xildhibaan mahadsanaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal soo saara ayaa sheegay in weerarkan uu saameeyay duulimaadyada gudaha iyo dibadda oo istaagay. Shan sano ka hor, hangarkii Afisyoni lagu doortay xukunka dalka laguna wareejiyay ayaa maanta xabadii ka dhex socotaa. Duulimaadyadii gudaha iyo dibadda ayaana mar qura ah istaagay, iyo qoraalkiisa ku yiri xildhibaan mahad waxa uu kale oo weerar afka ah ku qaaday maamulka farmaajo isaga oo sheegay in ay ayaan dara tahay in howlkii lagu doortay shan sano ka hor ay maanta ay ka dhacday rasaasi. Dhowr iyo toban sano oo meel Al-Shabaab ah weligood aysan imaanin ayaa maanta ka dhex dagaalamaya farmaajo dal iyo dad midna lagama dhexli doono ee hambada hartay ha laga badbaadiyo, ayuu sii raaciyay xildhibaankani oo si aad ah u mucaarado Maxamed Cabdillaahi farmaajo madaxweynaha dalka. Isla wararkaasi ayaan ku guda jurnaaye ilo sirdoona uu la helayo ayaa la soo sheegaya in maalmihii dambe ay soo ogaadeen in ay weerar ay la damacsanaayeen, taasi oo la isweydiinayo sidii looga hortagi waayey. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa fududeeyay weerarkani, isla markaana la sheegay in la geeyay kontroolka ciidamada ammaanka iridda hoteelkani u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho laga soo galo dhinaca iskuul Bluesiya ku yaala. Muddo ku dhow labo saacadood ayaa Al-Shabaab ka tirsan dagaalamayeen iyagoo dilay askar Amison ah kuwa dowladda ka tirsan iyo saraakiil uu ku jira Cabdiraxmaan R Faranuug oo ah la taliyo ku-xigeenka amniga madaxa Muqdisho. Hase ahaatee ciidamada booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa duhurnimadii maanta ku guuleystay inay soo afjaraan raggii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo weeraray xerada xalane. Sabirad laga soo qaaday waxaa la arkayay ciidamada Haramcad oo qaafaga jignaan ah u dagaalamaya iyagoo oo ku sugan aaga teendada Afisyoni, waxaana lagu ammaanay in ay toogteen raggii.
جهوم كسو قاضي لانكا كلا حل ديوان واحد محمد سلاد او كميد اه ولها الشعب كسو مالي يدا ياسي كل الودلي عييي هنان كفر ما جاية دالك حكومي يها بحسنان تا امنيقة لين حاكرانا حل ديوان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي يدنكي سوحو عمباري ويرا كان لقو قاضي حرادة حلاني او اه خيو تقرون قد ياردها مقدشو بيه دحي برا مدوريد كيغا هيا نسلام ريناي مركنا وراركا لدوانا ياكا سو بحيا غالا حوغان وعيدا مكاتيسان كو ايثوبيا غيبتا قاهو القلقا اميسون سوماليا لغولا يكتا دولايد كدق مدى دين سورو او كاتيرسان قبل كباه يكون فورتا سوماليا غالا حان او هامي ندا نوعا لولكا لغو آسو ايا واحا سيقارا لولا بيكس دا قواري اي واتينا زغال كاتيسان عيدا كا ايثوبيا يكاهو القلقا هالكاسي إلا ديغان كاها إيا إنو شيغي إن مينادو إي هلايشي متكمد آه كولا يدا إي واتين عيدا مداسي وحانا كدشي قسارة له دمشي داوع سيدو كالا عيدا مدا يا قرحة كدب فورا رساس بلسي مجيرو واح قسارة آه أو كدشي وحينا كدب سي واتين سعدال كودا دينا عكالا كوحدار شباب هيا دابر كاها أوردتي مسؤولي يدا قرحة سي وحينا الشيكتين يكودشي إلا يسدح هزقري هكا يكودو عدا أفر كالي xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa haatan degan mana jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada Ethiopia ee la qarxiyay inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro dabagal ah ku qaaday ciidamada dawladda ee ku Amazon xiliyada ay isaga soo kala gooshiyaan gobolada Bay iyo Bokol gabagabada barnaamij wareedka iyaga ayaa ku sii shaqeynaya markan xildhibaanada taageersan madaxweynaha muddo xileedkii Sayid Laaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in ay haween waliba ay iska xaadiriyaan fil Soomaaliya sida aan xogo hoose ku helayno xildhibaanadan oo u badan kuwa dhinaca nabad sugidda ka soo galay iyo qaar kale oo tiro badan ayaa laga hadlaa loona diyaariyaa qaabkii ay ugu shaqeyn lahaayeen dib u doorashada Farmaajo iyo in ay ka shaqeeyaan soo xiro gelinta xildhibaanada kale ee banaanka ka taagan siyaasadda fil Soomaaliya. Farmaajaha ayaa niyad xumo ka muujiyay 16-ka kursi ee Garbahaare isagoo ka soo qaaday kuwa aan lagu tashan doonin maadaama ay u egtahay in Axmed Madoobe uu kaga guuleystay soo xulista 16-ka kursi oo la filayay in lagu doorto Cilwaaq. Balse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gacanta ku haysta kuna tashaaya xildhibaanada Koonfur Galbeed 185 inta badan kuwa beelaha shanaad iyo qaybo ka mid ah kuwa reer Waqooyiga Galmudug iyo Hirshabeelle. Si kastaba waxa uusan ku tashan doonin xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubaland oo dhammaantood la hubo inaysan cod siin doonin Farmaajo loona badinayo dhanka Siciidani. Fila Soomaaliya ayaa toos gudagashay ololaha dib u doorashada Farmaajo waxayna muuqataa kooxda ugu lacagta iyo dhaqaalaha badan ee ka qayb galaya doorashada 2022-ka. Si kastaba waxaa dhici karta marka la tago hoolka doorashada in wax waliba ay isbedelaan sidii hore ugu dhacday doorashadii 8 Febraayo ee sanadii 2017-kii ee mudanayaasha baarlamaanka la geliyay Xasan Sheekh codkoodii ugu tashanayay waaye meel ay ka baxeenba. Ugu dambeyntii aad baan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channel ka subscribe noo saar, haddii aad hore inoo la joogtana waan kuu mahadcelinayaa. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf iyana waa inoo muhiimi. Muuqaalkana share garee oo like garee si uu gaaro asxaab fara badani si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad qurxoon. Nahad sanid, balso daawadeynta laga gaaray muuqaalkan kiisiga, rabbi idinkii nabadgelyo.